بلادن لغسمي مدحونا هاتشمورية دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا حركة كاتشاري دسم الليح دبقة او لوبيني اي محفظ كقرنكا اي تشمورية دا سومالي لان او اي ماي قليسي حكومة دا طلاد حيسا سيدو كلمة مدحونا هيا دافري دوبها بين بلادن او لغسمي اي فقارها خيرية دا عاسمة دا هرقيسا او تاريخ بدني اي كدوغن تهي وحالي مدحونا هاكو هليني مدشا حمنا كمي دا قولها وسير هدا قدوميا حسبيغا معارض كوعيد تلياش عيدما دا قلب كسيدا قدوميايال هايدا مدح بنان اغاسميايال قود ايا مرتي شرف قلاي اغاسميها قود اي مدح تويدا جمهورية دا سوماليلان محمد علي بلاي ايا شرحات كبحيي مراحل كاو مشروع عاني سومري ايا قولها كل مان ميل اد اقروح بدن او اسكوغو ايمان كران ددوينا هرقيسة كنو ايا بلسة دا كلاي صوب وغطبا ايا عد كستا سوماليلان جوكتا وحانا فكر كيدا iyo hirgelinteeda balaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi sidoo kale mudanayaal waxa farxad weyn noo ah in maanta ay rumowday riyadii iyo fikirkii saddex sanadood iyo badh ka hor madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku taliyay fikirkaasi oo haddii dhinaca ka bidixda inaga xiga eegto aad ku arki doonto laba fooq oo midkiiba lix dabaq yahay oo ay u dheer yahay mid walba dabaq toddobaad oo barxad ah labada foob waa halkii ay ahaan jirtay khayriyada meeshii la odhan jiray oo ahayd meel bulshada ay wada lahayd oo lagu kulmi jiray macluumaadkana lagu qaadi jiray halkaasi waa halka imika lagu magacaabo hoyga taariikhda Soomaaliland ama museumka Dr. Adna Aadan Ismaaciil ergega gaarka ah ee Soomaaliland wada hadallada u qaabilsa Soomaaliya أبوان موسى علي فرور إيو قراء عبد الرحمن يوسف عرتن أي كتاريخيي سويال كردقان سياسادات فناد إيه البحنمو إيه سومالي لان كدوغن إيه كالين تا موسيم كانو كاقادان أيو نولين تا تاريخ تا سوچرين كا إيه جمهورية دا سومالي لان هل كلمة كاينو فردينو أو كايريا دين لهورين جرم ماشي حايد حاي أيا واحد جوغي إيه دو أدرقنا أو تشيقن لحايد او دل که چیزی دیون، او در کنیاره، او بر کیلا فروی، اون کی، اصلا استلوران چری، هر گوگا بران چری به، و اتیکال کی دنبه، تا اگر کلاگانی سوی، دار تلی به حیات خود سوری رانیگی، اصلا لب یا اصلا چی؟ این تاریخ دو رول تی ده، و حیات و حینا نه، هد دعوه رئیسم مانته هی، لوکای دیو تاریخ ده مانته دعوه رئیسه. وحنا أروار كتاثيرة هاي يعني بيش عصب أو سومال لان ما أنت أي بلا وذوي لكن وحنا مدحوينه هذا بالحقيقة لسي أو يعني متحفك هذا نوحنا كم بدايتك متحفك متخان كها ولا مبانا هاي وحا فرحة وينية إن قابتي سومال لاند لقوا جميسن شري قرا حنون اللي قد يجي شري لينو عاي شري إنا مانت دبقة وقصة هي سديرات إنا قو سارن إنا مقالة دي نيور دي سن أو قرح بلن إلا هي الكاي مقاتوس أو إلا هي نقصنا فكرة دا سماينتا ميوزيام كو وحوها وحي لهي كوافتشي مدحوينة وزير كاريمها دبدي إيه جمهورية سومالان دكتر عيسى كيد محمود iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cidin jeer Faisal Cali Waraabe ayaa iska doomaray golaha ay Soomaaliland gaadhay iyo duulaanada iyo faragelinta ay Soomaaliya ku haysa qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dalalkii jaarka ahaa ee gaar ahaan dalkan ee xukunka talaax baan raadaan oo dalba maydhaa Soomaaliya ee kale way inuu dalkiisa isagu xukumo إن ما أنت أقوله هذا بدل سومال لاند إن هو أي نوع كنا إن هو أي نوع لاند هاي أيام دوني أنا كتاليو وحنا سحزم شيخ ولد داشي أنت هالسومي لط باتكتي أنت هالسو ضم بات نحررتي وحكون سو تقول يا مترتو وما دري وين ترتي وأنا تري دونتا وحكرون مشي جاي يطلع كلاي شارك يا الله جيبوتي أنا أركي نايم بكو حيابو أنا قاقيا أن شعري سنوتي أو ديب كفير سن دولو يعني كتشنان وچن هدو أيهونا دوريا وحاصل لنا وحكرا معها وحال لغو حيني هاي هرو مركا أمدان اسكو تشطي إديدي
الديدي كعاقتي إن الدبل نقطة هذه أدوار غفر حسن هرتا يوسف كان لسميي هاد ماشان تاريخ ديربالي هذا حيو ده انت ريه هرقيس أصلا قران السيبري جيه ورأي لابلي بحباكو تسورنان شري وكذا وطي خيري ده نقطي ما انترى ما حفلان كسامين وردو حنو شيك الشعب ريسه مالان أنا مخدوة نغان ولكن يجب ان يكون هناك افضل من اجل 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 ان يكون هناك افضل madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa sharaxaad ballaaran ka bixiyay sooyaalka taariikhiga ee Soomaaliland iyo waxyaabaha laga dhaxlayo dhismaha museumkan mudane yaa mar weyn umada Soomaaliland iyo iyadoo gudaha joogtaba waxay noo guuray maanta in ay ku guuleysatay inuu noo helgalo museumka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu in badan u baahnayn oo dalkeenu tagayay oo ah meesha lagu soo dhigay taariikhdeedii oo ibrad dayacay ismaha miisanka qaranka oo dhan baa ka wada qayb galay talo duco tamar iyo hingelin aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa qaranka Soomaaliland oo dhan inay hingeliyeen ismaha miisanka halkan waxa ay u eegayaan meel taariikhi ah qiyaastii 1900-yadii baa halkan la aasaasay haddaan weli ka horeyn oo markii isticmaalku joogay dagaalka labaad ee koor ayay talada halka mooyo isugu jirtay oo wixii aqoon iyo talaba laga qaadi jiray saasaa xiriirka lagu bixiyay waxa halka hore laga furay mulaacaad quraan oo adigu gudinka hore ku dhigto quraanka ilaa la raa isticmaalka laga helay inuu halkii dagaalka xorriyadda laga soo bilaabay ee laga galay waxay ahaan jirtay xaruntii jinceedii lagu jiray SNL lixdan fi ku guuleysatay tirada ugu badan ee baarlamaanka waxaa ku soo koranay allaahu naxariistada kana abaalmariya cawl cilmi oo ahaa meelkii magaalada ee keenay fikradda hindisaha in diyaaraddii dadka shaysaanka la saaro oo ka taagay qodobadeeda iyana waxay noqotay marxalad labaad oo dhiirigelinaya xusuus ah muusika waxaa la rabaa qof waliba oo Soomaaliland meel buu ku kaydinaya caalamku waxaa dhistaa muuseumiya meel taariikhda kala duwan taariikhda ciidamada taariikhda baayacmishtarka taariikhda farsamayaqaanada taariikhda suugaanta ta fanaaniinta waa cilmi dhan oo muuseumiyada boqolaal baa laga dhisaa meel walba oo aaska arkaysa qaar shan kun oo sano ka hor wixii la qabanayay inaguna qofka cilmigiisa intuu jiro hadday u baahato 80 ah qofku maalinta runto ayaa ugu dambeysa wuxuu qabtay iyo qaranka iyo dowladda marka waxay noqon doontaa insha Allah bilowgii